ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa tacsi tiiraanyo leh u direen dhammaan heladii uu ka geeriyooday abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi. Abwaanka ayaa habeenkii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada London isagoona soo ritay caabuqa coronavirus COVID-19. Dhammaan abwaanada Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyay abwaanka geeriyooday taariikhda uu ku lahaa hal abuurka Soomaaliya. Dhanka kale abwaanada ayaa baaq nabadeed u direen dadka ku dagaalamaya qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Maanta waxaa halkan isugu yimid golaha abwaanada Soomaaliyeed. Sababtay u yimideenna waa marka koowaad Allah u naxariisay walaalkeen Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo ahay abwaan ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Sababsaday xanuunka waayahan hadii aan la kuuroon yahay duugyada wareeriyay ee coronavirus lagu sababay xalayna ku geeriyooday magaalada London. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, waa haliyay ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo hadii aan la kuuroon yahay qodobka labaad noo ah dagaalada foosha xun oo wax lagu tilmaamo aanan sheegi karin oo ka socda gobollada Soomaaliya meelo badan oo beelo Soomaaliyeed dhex maraya. Soomaalidu waa dagaalami jirtay, hase yeeshee waa foolxumo soo korortay waxa hadda jira. Dagaaladii hore, xataa dagaalka foosha xun oo muladdo waxaa la dhihi jiray, midkan waa ka sii fog yahay. Wax lagu sheego lama yaqaan, dad la googooynayo, dad la gubayo, haddana filin laga duubay. Marka waa foolxumo aan weligeed la arkin. Waana la dagaalaa, waana la heshiiyaa, laakiin dhaqamada hadda socda kuwa laga heshiinayo ma ahan haday sidaa ku sii socdaan. Sababtoo ah qofka arka ehelkiisii oo ama la gubay ama la googooynayo filinka laga duubay oo maalinka soo hor yaallo, cuqdadaas weliga calooshiisa kama baxayso. Marka waxay reebayaan dhaqamada socda taariikh xun iyo haddii aan la kuuriyo colaad xun iyo cuqdad xun ayay reebayaan. Inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba mowt way dhadhaminaysaa, kullu nafsi daa'iqatul mowt. Adaana leh xaggaagay ahaan noqosha eebbow. Ismaaciil Xudeydi, Ilaahay waxaan uga barinay jannadii firdowsahayd inuu ka waraabiyo. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, wuxuu ahaa abwaanada maanta jooga ninkii ugu da'da weynaa buu ahaa oo waaye arag ah. Fankiisii iyo wuxuu soo qabtay meeshan laguma soo koobi karo, laakiin nasiib wanaag meediyaha ayaa laga helayaa meel walba, raadkiisii baa laga helayaa meel walba. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Labada arrimood oo aan maanta u imaanay oo ahayd midigeerida naxdinta leh ee ku timid Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Soomaalidu wax walba oo adduunka jira waa dhaqan, wax aan dhaqan lahayn uma jiraan. Tuugadu xataa dhaqan ay leedahay, dagaaladu dhaqan ay leeyihiin, yacni wax walba dhaqan ay leeyihiin. Dhaqanka Soomaalida ee dagaalka ka mid ma ahayn muxuu ahaa in qof meyda la gubo ka mid ma ahayn dhaqankeeda. Dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ma ahayn in dad meyda inta meel la iskor saaro lagu digto oo lagu boodboodo oo filima laga qabto ka mid ma ahayn. Ilaahay waa inaa ilaahay raajicuun. Waa la yiri hadalka xigmadiisii dadka Soomaaliyeed oo dadka falalkaasi ka dhexdhacayaan ka midka ah ama la dhashay bulshada Soomaaliyeed xilwadareed baa jira. Dhacdooyinka xuxun waa loo guntadaa, waana la gufeeyaa markay dhacaan. Haddii taas aan la yeelin ee la daawado, waa dulloobaysaa noloshu. Ummadda Soomaaliyeed dhacdadaas ama dhacdooyinkaas la soo sheegay oo ugubka ah, waxaan ugu baaqayaa inay ka dhiidhiso oo xumaantiibaa faaftee jawaabtiisii ka wanaagsanayd faafto.